قدوميها حسبك معارض كاي وعود انجنير فيصل علي ورابي وكهلي مناسبة حسبك وعود وكشاعين ايي لابا مشرح او ترتمي دونا دورا شوين كقلياش ديگان كي وكيلة ده اي سومالي لان ايا وحا ومركي وغو رئيسي كهال لي لابا مشرح او كترسان حسبك وعود اسلامر كان اي حكومة ده سومالي لان حبسك او تحابتي انجنير فيصل علي ورابي وحا وشيغي انك حسبيهان اي سمين دوران مدهارات بلارانو يكاقسو هرشيدان xiritaan ka labada musharax hadiiba ay xukuumadda Soomaaliland ay xurriyadooda dib ugu soo celin weydo inshaallah taa wixii laba nin oo musharaxiin ah ayuu xiray daanagu sharciyina sharci lagu xiraana ma jiro ummadu haday shaqo ku kale socon weydan de way isku qasbisaa debaashi lama waxa jirtay si koo lagu bixin jiray marka lagu qofka la afgaran way tii Soomaalida loo tirjax wardeer hebelo maanta dalkeena walaal noo dhex raaciya bari hore ka diin jiray xitaa kulmiye boogta laana walaal noo dhex raaciyo dad aan iyo salaad inagu xidhay aan la ojeedeen baga waxaan leeyahay ibraahim isoo rusada untaga madaxweyne muuse hay nagu ceebeen ay labada inad mid waa british waa ingiriis ayuu sitaa maanta imaanaya safiirkay ay ka wakiilka ahaa hay naga xumeeyna siyaasadda 11 caaqil baa saaxay inaga waxa la igu yiri inaan ka raago aabihii axmed ilaahu axmed yuusuf muuse ku dhaaran jiray waa tan muuse waayay oo dhacay dadkii cabsanaa buu ahaa dhanka kale gudoomiye faysal cali waraabe waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee somaliland oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo muddo dhaafay islamarkaana hoos u dhigaya qarannimada iyo jiritaanka somaliland waa sida uu sheegay hal teeram la doorto saddex teeram jooga adduunka laguma arag gole isdhexla oo guurto isdhexla adduunka laguma arag adduunka laguma arag local council waqti ka dhacay oo ilaa hadda shaqeynaya lama arag waxaad moodaa inay dowladnimadiiba ay ku ciyaareen moodo gaarkeeda garanay marka maamahan dambe waanu fiicnaan madaxweyne muuse uu fiicnaa lacagtii wuxuu yidhi lacagtii aan handaraabka ku xiray waa aniga ku qabtay diiwaangelinta ilaahay haragu siyaaba aanu idhi hadda handaraabkii aad lagu qabtay doorashooyin tii kalena insha allahu tacaala waa kii dikratadii qoray